مسؤولين تدقمدا بورتين له قبل كنوغال ايا وحا اي دقمدا سي كسامين ايان اما با اي هقا جين ايان ودوين كاي دقمدا سي يالان دونتو واركان ايا وحا بورتين له انا غصو دري وريهينا شين عبد احمد او هالكاسي هول شقا كجوغو hawlgalkan ayaa waxa uu yahay mid maamulka degmada Burtiinle oo ku hagaajinaya wadooyinka magaalada iyo sameynta kuwa cusub ee magaalada laga sameynayo waxaana sameynta wadooyinka ka qayb qaadanaya gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo wafdu hoggaaminaya degmada Burtiinle hawlo shaqo u jooga injineer Umar Cilmi Barre oo ah injineerka ku howlan sameynta wadooyinka iyo hagaajinta degmada ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay hawshu u mareyso iyo qaabka ay wax u wadaan in badan ba ka qabanay magaalada boqolkiiba 78 waa ku fargareynay wali xaafadatan ilaa ay ka tiro xaafadada israac boor dhanka dhan waa ku fargareynay dayd baan ka saarnay inta badan magaalada wadada dayd ku qaday tahay wadada meel banana taalo oo toosinay haddii haday goorada galgalaysan wixii ku soo baxa haday hanay derbi musqul xeer ari banana taalo ee baale koronto banana yaala waxa soo dhan way jireynay waxaan isku deynay wadada wax kasta oo istikale hortaagan inaan ka qaadno guriyo badan oo wadada ku soo jiray dunida way jiraan qol laba qol musqul way jiraan ee baalayaasha intii la doon xiray ariyo wax banaanka soo baxsan gudoomiye ku xigeenka degmada Burtiinle ee gobolka Nugaal Nuruddin Cabduqadir Cabdi ayaa TV ga Somali Cable u sheegay in howlaha degmada meel wanaagsan ay u marayaan dhanka kalena waxa uu tilmaamay shacabka degmadu in si wanaagsan ay maamulka wala shaqeynayaan salaanka baadi sida uu jeedan asaaka ku aragtay magaalada kormeerka asmiseen shaqada ka socota meesha ay marayso iyo sida injineerku ay ka warbixiyay ee shaqada si fiican buu socotaa ilaa 97 boqolkiiba 80 qorshihii magaalada lagu talagalay gudaha in wadooyin lagu bixiyo lagu guuleystay qorshayaal badan baan sameynaynay oo wadabixinta ah hadday derbi noqoto hadday guri ku cadanto hadday jiko iyo xero noqoto iyadana waa la macaamiltamaynay dadka reer Burtiinle aad bay noo soo dhaweeyeen shacabka reer Burtiinle shaqadan waxay ka qaateen doorkeedii weynaa iyaga waana la shaqeynaya waxyaalaha qaar waxaa arkaysaa dadkii oo cagaftii iyo injineerkii ka hormaraya oo la sii baxaya guryihii ka sii fujinaya laamiyeerigii iyo siidii toosanaya macalin dhoola yare oo ka mid a dadka ku nool degmada Burtiinle oo guryahooda ay ku soo aadeen wadooyinka magaalada laga sameynayo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay howlaha horumarineed ee degmada ka socda guryahoodana ay gacantooda ku burburinayaan mashruuca kan hadda hirgalay oo la wado waa mashruuc dadka u danaynaya wuxuuna ugu danaynayaa in horumar la sameeyo maadaama xaafaduhu awal ahayd meel ciriiriya oo dayiqa hadda waasic baa la gelinayaa beledkana waa la magaalinayaa waxay horumar ugu jirdhaa dadweynaha oo dhan waana horumar waxaan leenahay ilaahay noo keenay dadka guryaha laga dumiyay guryaha dhisanayaan wax dhiba ma leh annaguna maadaama hadda guryahii la dudumiyey oo jidkii ma maray wax dhiba kama qabno dowladda waa ku soo dhaweyneyna waxaan leenahay sidaas iyo khayr hawshiidana wataan leenaa sameynta wadooyinka Burtiinle iyo furitaanka wadooyinkii hore ee magaalada ayaa waxaa ka qayb qaadanaya maamulka degmada Burtiinle qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka iyo shacabka magaalada waxa ayna qaarkood shacabku sheegeen inay soo dhaweynayaan howlaha horumarneed ee magaalada Burtiinle laga wado Shiine Cabdi Axmed Somali Cable TV Burtiinle